ururka gargaarka naafada Soomaaliyeed ee Rajaqa Foundation ayaa waxa ay gaariyay ay ku socdaan dadka curyaaminta ay gaarsiiyeen ilaa iyo 80 qof oo curyaamin ah kuwaas oo ku dhaqan gobolka Mudug. Wariyaha Axmed Aana Cadeeya ayaa warbixintaasi noo soo diray. Ururka Rajaqa Foundation oo ah urur samafal oo caawiya naafada Soomaaliyeed ayaa maanta waxa uu naafada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug gaarsiiyay 80 gaari oo ah kuwa ay ku socdaan dadka curyaaminta ah, iyadoona naafadaasi maanta la gaarsiiyay baabuurta curyaaminta ay isugu jireen naafo ka kala timid Puntland iyo Galmudug. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay wakiilka ururka Rajaqa Foundation ee gobolka Mudug, Mustafa Cabdullaahi Maxamed, isagoona ku soo dhaweeyey wakiilka guud ee Rajaqa Foundation Puntland, Sheekh Ibraahim Ciise Daahir. Aad baan idin salaamayaa dhammaan martida sharafta leh kusoo qayb gashay xalfadda. Hadalka badin maya, aan urag badan baa iga dambeeya. Waxaan ahay qabanqaabiyaha xalfadda Rajaqa Foundation. Aad baan idin salaamayaa in badan. Waxaan haddana ku soo dhaweynayaa wakiilka guud ee Rajaqa Foundation, Sheekh Ibraahim Ciise Daahir. Waxaan leeyahay oon u mahadcelinayaa marka hore Rajaqa Foundation ama Rajaqa ha quusan dadka ku deeqay. Haddii hadda sawirkeeda la idin tuso, idinkana ooyaya, idinkana ooyaya, dad waxaa ku deeqay oo madax ka ah meesha intaa kurka kaliyata ay u nooshahay, inta kale baraati ay tahay, baa aas-aasay, haddana ka shaqeeya. Marka insha allahu tacaala waxaan leeyahay nimanka madaxda ah iyo ummaddii ka qayb qaadatay oo bilowday barnaamijkan jannata firdowsa allah uga yeelo, aniga oo ii wakaasheen cabdiraxmaan sheekh faarax iyo guddida kaleeto, waxaan leenahay kuraastaas lacag badan baan ka soo bixinay. Waan idiin doonnay kuraastii ugu qaalisanaa weeye Puntland. Markii la fiiriyay ilaa Hargeysaan qayb ka soo gadnay, laba bilood saddex bilood baanu raadinaynay, waa yaalaan kuwa ka jaban oo 120 iyo 110 ah, 180, 190 bay marayaan. Waa kuraastii ugu tayo badnayd. Waxaa lacagtan qaaliga loo bixinayay walaalaha muslimiinta ah ee curyaaniinta ah in ay wax tayana helaan. Wixii tayadana haddii laydin siiyey, insha allahu tacaala horta aan u ducayno aniguna insha allahu tacaala. Waxaa maadaama oo wakiilkii guud hadda uu kaga dhawaajiyeen qof kasta, waxaan u sheegaynaa qof dadkii la soo baxay sadaqadan, qof aan kursiga munaasab ku ahayn ma aanan saarin. Gudoomiyaha waxbarashada degmada Galdhoobe ee gobolka Mudug, Cabdi Ciise Cilmi, oo ka hadlay goobta, ayaa waxa uu kula dardaarmay naafada maanta la gaarsiiyay deeqdani inay ilaashadaan. Runtii waxa weeyaan ilaahay baa mahadda iska leh. waxa kan dad walaalihiina sida Sheekh Ibraahim sheegay iyo Macalin Cabdulla idifka iga horreeyaba baa idin kugu deeqay. Waxaana la rabaa siday tahayna uga faa'iidaysataan, oo runtii aad iyo aad sida hadda Sheekh Ibraahim sheegaya lacagta qaaliga laga soo bixiyey inaad ilaashataan oo aad aad iyo aad uga taxadartaan oo aydan maaragtay iska jijabin oo maaragtay aydan dayicin. Gudoomiyaha ururka naafada Puntland Siciid Barre Khalaf iyo gudoomiye ku-xigeenka naafada Galmudug Siyaad Siciid Cali ayaa u mahad celiyey ururka Rajaqa Foundation ee soo gaarsiiyey deeqdani. Waxaan leeyahay Rajaqa Foundation dadka sadaqada la soo baxay ee muxsiniinta ah, ilaahay meel wanaagsan haynu ku bedelo waxa la soo baxdeen. waxaadna u soo dhiibteen walaalihiin baaskiilo ma oranaya, anigu waa cagaan oranayaa, waa cagahoodii, sababtoo dad labada lugood go-an yihiin ama lagu go-an yihiin culyaamaha way gurguranayaan, way cagay u noqonayaan. marka waxaan leenahay dunida akhriba dembigiina iyo dembiga waalidkan la dhaafo. kuwaana waxaan leenahay naafada dadka naafadana ha ka faa'iidaystaan, ammaana wey waxaan ammaadaa wax fidayna. waxaan u mahad celinayaa Rajaqa dadka ka shaqeeya barnaamijkan oo gaariyaashan anfacaya dadka naafada ah. marka waa lugo waan dhihi karnaa qofkii awal lugtiisa ama fadhigiisa ama aada ugu baahnaa si wanaagsanba u anfacayaa. waxaan u mahad celinaynaa marka ciddii ka soo shaqaysay oo Sheekh Ibraahim ugu horreeyo iyo dadka kale oo maqan oo walaalaheena. qaar ka mid ah dadkii naafada ahaa ee deeqdani la gaarsiiyey ayaa u duceeyey ururka samafalka naafada Soomaaliyeed ee Rajaqa Foundation. marka waxaa u duceynaynaa in ururka Rajaqa ilaahay wax keer qaba intaasii oon dhiidoodana saafi ka dhigaan naafadada sidiisa ka badan ugu soo dadaalaan, ilaahay intaasa ugu mahadelinaya. maantan wal ilaahay de garab iyo galaw sidiiniidi iyo jeedada ilaahay in weelo dowladiyo baal hoogta iyo kamad in baal hoogaan ilaahay lay danta un weelo
نبغى راي دانتيا ويلو دان ريين يا انت نهايه ديان دانتيا الهي ان ويلو دانتيا الهي ان ويلو ugu dambeyntii waxa kulanka ka hadlay oo soo xiray xilibaan sadiiq warfa oo kamid ah xilibanada baarlamaanka Soomaaliya runtii waxa sharaf iyo maanta inaan magaalada Kaalkacyo ku suganahay annagoo ka maqraati kaceyna wax qabadka Rajaqab Foundation inay maanta ay kaalmoodii ay ummada Soomaaliyeed ee dadka walaalahooda ay ugu soo aruriyeen qurbaha qaasatan jaaliyadaha Chicago, Seattle, Washington iyo Minneapolis, Minnesota inay maanta ay soo gaareen magaalada Kaalkacyo oo dadka baahiyaha gaarka ah naafada leh halkan lagu qaybinayo wheelchairs ama macnaha lagu socdo iyadoo ay 88-ka ka baabuur dadka naafada wheelchair-ka loo yaqaan dadka naafada loo qaybiyay ay yihiin 80 dhammaan Kaalkacyo dhan la wada siiyay. Kaalkacyo oo midaysan ayaa si wada jira 80 wheelchairs baabuurta curyaamada lagu wareejiyay. Marka taas waxaan leeyahay alxamdulillaahi rabbil caalamiin. Intaas kaliya Rajaqab waxtarkeedu kuma koobna. Waxaa kaloo 40 wheelchairs oo baabuurtaan oo kale ay ku qaybisay magaalada Laascaanood 40 ay ku qaybisay. Waxa kale ay ku qaybisay 20 magaalada Jariiban. 3 kamidana waxay ku qaybisay Boosaas ilaa Qardho. Oo qofka dadka baahiyaha gaarka leh, dadka naafada ah oo aan kici karin ayaa la siiyay. Marka dhammaan marka wadarta la isku daro waa 143 ayaa halka lagu qaybiyay. Ilaahay arintaas u urtageliyay dadkii gacantooda ka soo baxday ee jaaliyadaha Seattle, jaaliyadaha Chicago iyo jaaliyada weyn ee ballaaran ee Minnesota oo Rajaqab ee xarunteeda weyn ku leedahay. Dadkaas waxaan ilaahay loo duceeyay ilaahay in ajir ilaahay ka siiyo. Ahmed Jaamic Cilmi Ahmed Caano Somali Cable TV Galkacyo.